kulankan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uu ku dahfuray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa muddada uu socdo waxaa looga arinsan doonaa ballaarinta degmada Baydhabo maadaama ay ku soo barakaceen dad aad u fara badan oo ka soo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligan saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka, kuwaasoo u baahan dib u dejin iyo xaafado iyaga u gaar ah oo ay deegaameystaan. Kulanka ay ka soo qayb galeen wasiirro, agaasimiyaal guud, gudoomiyaha barakacyaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed, gudoomiyaasha xaafadaha iyo wakiilo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa furitaankiisa waxaa ka hadlay qaar ka mid agaasimiyaashii guud ee ka soo qayb galay kulanka, iyagoona faahfaahiyey ajendaha kulanka looga hadli doono muddada uu socdo. Barakacyaasha iyo deegaaneynta iyo dejiyoosha iyo meel raadis dadka barakacay kuwayoosha kuwargaboshana waa buuxa commissioner Kenny Roga way baan malaayay shirku shir Londonyu xaafadii boho broobda degmadii dad ku roogan wasaaradooyii roogan way baan malaayay qorshahan qorsho oo walku ola inta naqdo doona urbanization ka waxyaabaha sheenowmeenka muhiimsana inay bulshada may buuxa marwal si badadaas iyo dadkii baadiyaha ka noolay oo magaalada may buuxa galaw lamaada sabab oo urbanization ka sheenow lamaada may leerahay Baydhabo ku jiraan may ognaa in amni darada daraadee may buuxa iyo abaaro jira aawadiye dad badan oo miyiga ama baadiyaha ka noolay magaalada may buuxa galeen. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si toos ah u dahfuray kulanka ayaa sheegay muhiimadda shirkan u leeyahay dadka barakacyaasha xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana si gaar ah ugu mahadceliyay hay-adda UN Habitat oo ka taageeraysa suurtagalnimada in la ballaariyo degmada Baydhabo si ay u helaan dadka barakacyaasha deegaano ay ku noolaadaan. Soo sheegay waxaan u mahadcelinayaa UN Habitat oo runtii wax badan oo dadkan wax u taraay ay ku soo kordhisay, gaar ahaan arrimaha ku saabsan expansionka la sameynayo magaalooyinka ay weynaadeen oo qorshe loo sameynayo in magaaladii designkeedii wixii la sameeyay waa ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa hay-adda laftirkeedii magaalooyinka badanaa hadda waxaan filayaa in Baydhabo hadda laga bilaabayo in loo gudbo magaalooyin kale, sidoo kale magaalooyinka weynaadeena sidii hore ma aha. Marka step koowaad kan haddaan ku guuleysano, waxaan filayaa in magaalooyinka laftirkooda aan ku guuleysan doono insha Allah. Intaas kadib sida hore loo sheegay waxaan rabaa inaan adkeeyo kulan haddii lasugu yimaado ma aha mana kulan lasaga sheekaysanay lasaga tagay, wixii waxaa la rabaa inay taabo galaan, wax fiicanna meesha ay ka soo baxaan. Marka insha Allah annagoo isku duuban cid kale riixaysa aysan jirin inaan hawshan dadka shacabka loo hayo inaan sideedii aan ku wadno. Siraaj Sheeysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.